arkamida shacabka degmada qoryool ee gobolka shabeellaha hoose oo isugu jira waxgarad iyo siyaasiyiin ayaa waxay aad u jeediyeen mudane kamida bararka jabriyada federaalka sidoo kalena u qaabilsan dhinaca dhaqanka qaar kamida shacabkan iyo siyaasiyiintan oona waraysi la yeelanay ayaa haddaba sidoo kale waxay codsi u jeediyeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka waxayna ugu baaqeen dhibaato xildhibaankaasi ku haya bulshadooda in wax laga yiraahdo waxaan cabasho ka nahay warsana anigoo ibrow suldaankii daraad kalsooni jiida ay ka dooratay oo haddana ay kala laabatay ilaahay waa ku roonyahay suldaanka yoonay saalim allo ibrow yoonay bashiiro iyo inta labaanada dowladda loo matalay dowladda federaalka soomaaliya noo matalay iyo taliyaha saddexda gobol inay nimin shacab ah oo masaakiin ah inay cod ila xabsiin ay ku guraan horsoo macnaha kaaduu u sameynaysaasay xaqan ugu hadlaysin aagoo dadkaas loo arhoro waa la qabtay ranee dadkan muwaadin soomaaliyeed suldaan haddaan la doorto soomaaliya waxay u taqaanaa soomaa garaad haddaan la doorto ninka waa in la eleya masaara oo adeed loo yimaada oo la biishobaa oo laiska yimaada weeyaan ninkaaso waa nin mareykana mareykana uu ku yimid adeerkiisa saalam yoro uu keensadeeso wasiira nin wasiir mana u doorta male ilabaana waxay u maleeyaan adeerkiisa lama bedelo dowladda sheekh shariif wuxuu ahaa jiray wasiirka maaliyadda ah khidmad wasaaraha kasoo tag sheekh shariif ilabaana ahay kasoo tag wuxuu ahay hadda sheekh maxamuud ilabaana wasiirka hanana xoolaha u ahay kasoo tag dowladda farmaajo nimaan kuraas lagu bedelaynin oo dad kale la keensi keen suldaanno ma ahan dhibaato badanaa jirta dhibaato badanaa jirta waxaa waaye soomaali maanta muwaadan kasta soomaaliyeed waa xur gacwada dhashtay xurnimaan la sii baahanta adduunka ninka ceeblowga ma taqaanaa nin dhulkiisa gartay iyo nin gabadhiisa kubsaday waa labadaasa adduunka ugu ceeb badan nimanka niman dhulkaayna garteen waay dhulkaasa waa naga garteen waxay noo reebulay male afar labaatada dadka inay garteen waa dhiig cabdiyaal soomaali waxaan ugu digayna inay nimadaad naga qabtaan haddaysa ahayn baaq waxaan ugu jeedinayna dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada amar rasi waa si qaban karnaa anig waa si gurinahay